مدحوينها سومالي لان موسبيحي ايا سفر وكو اعتمايا ودن كمريكان كهالكا سيو وكو قلي دونو هشيس كالي او تاريخيا وحنا كروسي كعيا قولها دبلوماسيا دي اللا قارا ايو ايادو او مريكان كو كميدي هاي ودامادا دانينا ايا ايني سومالي لان قونسي هشو هرو مرينتا هشيس كا اسكاشيغا اي واشي توني يو هرقيسا ودحايا ايا لبادا دين عبا ايو اركان لغم مارمان لابا قضب وصفر كمدحوين بيحي كوكو طومو يو سومالي لان وقادي دونتا تلابو ين دبلوماسية ديد ايه نوار بحنتي انكو سوكو بينا مدحوينها سومالي لان موسبيحي عبدي ايه سفر وكي عتما ايه ودن كمريكان كا تضبات كفوضا ينوغسو هيا سيدا الى وراد يوهو سيو حقيقتي ايه نوار بحنتي حقوق عال سفر كان او مي تاريخي ايه نقون دونا سيدا وكالين هشيسية تاريخي ايه لغو سحيحي دونو ايه وحا وقتدكو هيا horumarinta heshiiska iskaashi iyo military oo kor loo qaadi doono iyo sidoo kale labada wadan oo ka wada hadli doona heesada ka taagan badda cas oo ay Soomaaliland ugu taalo bagcad muhiim ah Mareykanka iyo Ingiriiskuna si wada jir ay uga wada qayb qaadanayaan casumaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynuhu ayuu ku tagi doonaa hase yeeshee safar hore oo uu ku tagay ayaa u xaaray wadada in Mareykanka iyo Soomaaliland ay wada galaan heshiisyo waaweyn oo ka mid yahay saldhigga military ee uu ku yeelanayo magaalada Berbere saldhigaasi oo waqtigan haadirka ah dhismihiisu uu dhamaaday ciidamada Mareykankuna ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah ayaa qodobka koowaad ka noqon doona safarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku tagi doono Washington taasi oo madaxweynuhu qalinka ku doogi doono fariisinka military ee ciidanka Mareykanku uu ku yeelanayo Berbere sida oo kale lagu daahfuri doono magaalada Washington laguna shaacin doono markii ugu horeysay inuu Mareykanku halkaas ku yeelan doono saldhig ciidan oo uu ka ilaaliyo guud ahaan badda cas maadaama uu ku jiro wadamada isbidaaya adduunka Mareykanku kani waa heshiisyada aanay dawladda Soomaaliya ka hadli karin sida oo kale wax dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo ka dhan ah Mareykanka aanay samayn karin hase yeeshee heshiiskan ayaa ku ah talaabo diblomaasiyadeed oo kaga xuntay Itoobiya ay qaaday bishii koowaad 2024 madaxweynaha Soomaaliland Muusebiixi Cabdi oo la filayo safarkiisu inuu toddobaadada fooda inagu soo haya ka degi doono magaalada Washington ee xarunta waddanka Mareykanka ayaa qodobka koowaad ee uu foolka ku hayo safarkiisu yahay sidii saldhigga military uu u saxiixi lahaa sida oo kalena heshiiska loo sii ambaqaadi lahaa Mareykanka iyo Soomaaliland ayaana cilaaqaad ka madax bannaan Soomaaliya ku heshiiyay markii hore ee uu madaxweynuhu halkaasii ku tagay safarka. Lambar laba, madaxweynaha Soomaaliland iyo xildhibaano ka tirsan isla waddankaasi ayaa waxa ay si wada jira uga codsan doonaan madaxda waddanka Mareykanka inuu ku soo biiro wadamada kacdoonka waqtigan xaadirka ugu jira sidii ay u noqon lahayd Jamhuuriyadda Soomaaliland waddan madax bannaan oo calankiisu uu ka babanayo xarunta qaramada midoobay. tanina waxa ay noqon doontaa tallaabo kale oo diblomaasiyadeed oo Soomaaliland qaaday jahwareerna ku noqon doonta madaxda iyo diblomaasiyiinta magaalada Muqdisho kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeday inay Soomaaliland horumar sameeyso sida oo kalena ay gasho heshiisyo waaweyn oo kani uu ka mid yahay dawladda Mareykanka oo waqtigan haadirka ah u aragta bagcad muhiima inay ku taalo Soomaaliland oo lagama maarmaan ah ayaana isugu soo biyo shubanaysa magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil oo ay ku yeelanayso fariisin ciidan oo baaxadiisu weyn tahay waxana ay tani ka mid tahay guulaha diblomaasiyadeed iyo tallaabooyinka horumar kale ee ay Soomaaliland qaaday intii ay jirtay xukuumadda madaxweyne Biixi sida ila wareedyo hoose warbaahinta xuquuqaal u xaqiijiyay in safarka madaxweynaha ayaa si weyn loogaga diyaar garoobayaa waddanka Mareykanka soo dhaweyntiisa iyadoo dawladda Mareykankuna ay diyaarinayso heshiisyada ay kala saxeexanayaan iyo wax ka beddelka iskaashiga oo ay intii hore kala soo dhaweeyteen waxaa sidoo kale Soomaaliland ay ka codsan doontaa taageerada heshiiska taariikhiga ah ee dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland hore u dhexmaray dawladda Mareykanka kanina wuxuu noqon doonaa heshiis kale oo taariikhi ah iyo tallaabo diblomaasiyadeed oo jiif iyo joog u diida madaxda magaalada Muqdisho